waxa caawa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya kulan ku yeeshay gudiga joogtada ah ee madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya kulankoodii toddobaadlaha ahaa kulanka muddadii uu socday ayaa waxaa lagu lafagurayay isla markaana deerada lagu saariyay u diyaar garowga arimaha la xiriira doorashooyinka oo madaxweynaha mudaxleedkiisu sii dhamaaday ee Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen kulanka ayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee gudiyada ay ka dhisnaayeen madasha ka soo qayb galeen waxaana uu ahaa mid toddobaadle ah isla markaana wax walba oo soo kordha lagu falanqeeyo guud ahaan caawa waxaa diiradda lagu saaray sidii madasha ay ugu diyaar garoobi lahayd cid walba musharax ayo madashaba sidii loo tagi lahaa magaalada Baydhabo caasimadda ku meel gaarku waa Koonfur Galbeed isla markaana looga diyaar garoobi lahaa doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maalmo quraay naga xigaan kulanka markii uu soo cilaaday kadib ayaa waxaa warbaahinta la wadaagay waxay kulanka ka soo baxay gudoomiyaha madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya Dr. Ibrahim Macallin Nuuro geedka waligeenu ka dhigay oo naskoyni shirki oo joogtadahay ee guddiyada howlwadeenada magaala runtii sifayga shirkani qabsami sifayli aanan ka dhammaadi walin la ka saaray in shirkaasi oo aqbaheen qodobo muhiim ah qodobadaas oo ah kow in magaalada taageersanta waana bogaadiyaas dadaalada oo dowladdu wadaa oo noocyada shalgadiisan leh walina aan ka baagane dowladda ka dhiirgeliyaane iyo dadaaladaasi dardar biya unoon garab shoo inoo bilaa er badu kulamaad may ku ahaa madalla wali maaragneeda kunta waan dhalinyarase hadalkan ku weeri madaxweynaha inaga doorashada ka jaar waqtishay dhamaad walaal Cabdiaziis in us hatta ahi in maaragnada la dagaalami doonaan shabaab oo dagaalka shabaab iyo kala doonaan runtii hadalkaas hadal munaasib ma ah sababtoo ah afar sano mandhayday yalla si afartii sano dhamaato may ka dhiman halbeed bilow hata ka jaar in November ka dhiman wali hada afar sano ha koobada waayt ya hata koobadee adagoo mandhaydna haysan runtii wal oo maaragnada la kiyaabo walo macquul ahayn wal caqliga bini'aadamka gaar ku korin saas daraadii wali lana walaalkay hela doorashada ka jart doorashada wal rukursi ka doorashisa lul geed ka reer Koonfur Galbeed bahari oo queen ini doorashada la isla ogoli lan dhonyo si nabad ee ka dhiyaasa la helo oo madaxweyni Koonfur Galbeed la ka tartan tartan la isla ogoli la ka tartan meel la isla ogoli la ka gobol may lahay si hufan oo xalaal ah doorashadii aan dhiib waqtishana ka dhiib reer Koonfur Galbeed taasan baan marka may lana inas ka mashquuladay may lahay si barnaamij kale oo waqtisho hadda la maaragna munaasib keen ka hayn dowladda wali dadaalay ee bawadad lankii la ka qaadas yee la ka lagu korto reer Koonfur Galbeed geek wal kasta wali kuma yimsan in doorashadii madaxweynaha la qabado waqtishan ka dhig madalna may keen ka baagase walkar in aad iska dhaafto mar mar si ka weydiin may lahay is deegaanada asayti khalkhal iyo dhibaato amni haneen jiin aburinti iyo waraay lamid hayaa aad hor dhaan meel ku soo biyaas isku roojida doorashada diyaar garowd si degdeg ah maragnaada an ogolaat waajibki ee taqad dastuuriye walko tuugay ma doorashada in waqtishan ka dhig marka madalla saasakiin ka baaqas dawladda federaalkan wali ku codsadaane uu wada dadaalidayna bogaadiyaan garab sheenana wali waajib shu oo dastuuriga ah kaalintii oo dastuuriga inika gaalan ka Koonfur Galbeed deeg doorashii baanin doorashada si waqti shaqay dhifadi Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare TV ga caalamiga Star TV magaalada Muqdisho صحي معاك بودعي صحي من ترتك يا بودعي صحي كيف الاستعمال كيف الكفر واو اسبوع كيسو في عيسى صحي ما تكيش يا سما ما شاء الله صحي معاك كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم
toban dollar baad ku shuban kartaa, shan baad ku shuban kartaa, shan iyo toban baad ku shuban kartaa, labaatan baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesam internetkeedu waa biyayaashuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqeynaya masha Allah. Intaynu halkan fadhino sax yani shaaha cabbaynu wada la isticmaali karta. Waad maasantahay. Ka warran caradi makaa baad? Aad iyo aad. Habil ma tahay? Aad iyo aad. Masha Allah. Maasanta sax. Waxaad doonto ku daawo.